waa Nimco Cumar Xuseen waxaan ka socdaa jaamacadda Camuud waxaan dhigtaa kulliyadda maamulka iyo maaraynta ama barashada dhanka siyaasadda public administration la yiraahdo laakiin weydiinaya waxay tahay hadalkaagii waxa ku jiray mudane gudoomiye waxaad reer awdal ka saami badan yihiin bal aan ka soo jeeda anigu tusaalahaan Soomaaland saynu ognahay gudoomiye laba beelood baa dega beelaha kale darafyada aadna mid baad abti u tahay aadna mid baan abti u ahay waxaan ka wadaa sida sooliya sanaad markaan ka wado iyo saylac oo waxaan jabuuti baa ka wadaa ma saylac inta xad kale leedahay inta badan siyaasiyiinta reer Soomaaliland waxay raadaan saamigii gobollada awdal iyo salad ama gobollada galbeedka Soomaaliland iga reeb geybal gabeley waxaan doonayaa awdal iyo salad marka aad leedahay saami buu ka badan yahay beesha aan jeegoon qabyaalo codla ku hadlayo uu maanta Fayse Cali Waraabe yahay nin ciidagala oo garxajisa oo Hargeysa u dhashay marka uu leeyahay maxaa hedaan musharaxna way leeyihiin ka tashada horta ka